مسؤولين الدولة الصومالية أنا ياسي هذا أقول جوابي هذا الدوام كسوجيري رئيس الوزراء حكومة الصومالية تعسي أو كوادري إن الصومالي الآن أي قريب كتها الصومالية إسلام كعسين الله جود الشقية من نمضة سيدا وهذا الكودي وربحين تعسي عبد الناصر أحمد حسن أي هرجيسين أو كسودري هذا الكسوجيري رئيس الوزراء أسوب يضل كصومالية حسن علي خيره أو كساب صدام من نمضة ضل كصومالية أي مركي كهوريس حكومة الصومالي الآن ayaa jawaab ka bixisay hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya hadalkaasi oo ku saabsanaa midnimada dalka Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland waxay ku tumaatay in aan hadalkaasi xusay guud ahaanba Soomaaliland isla markaasina Soomaaliland ay tahay dal madax banaan oo go'aanka ku taageeray la soo noqday 1919kii iyadoo Soomaaliland ay aanay dalka Soomaaliya uu ka dhaxeeyo xiriir dawladnimo laakiin aanay hadalladaasi oo dhaawacayo cilaaqaadka u dhaxeeya labada dowladood xukuumadda oo arimahaasi ka hadlaysana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa Xasan Cali qeyre wax cusub mu oranin waa waxay hore oran jireen waxaasina waxay ka mid tahay un riyo maalmeedkii ay mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaaliya ay ku riyoon jireen ama ku hadaqi jireen marka horta runtii wax saameyna oo ay ku yeelan saadalkiisa soo yiri ma jirto saameyn wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii xukuumadda ee uga wakiilka Soomaaliya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Shiinay oo garwadeenta ka yahay waxa weeyaan hadaf baan u leenahay hadafkayguna waxa weeyaan inaan u gaarsiino jamhuuriyadda Soomaaliland ixtiraaf ama ay ka mid noqoto beesha caalamka hadal ahaan hayso wasaarad cusub oo aan wali fadhi barad balan oo gurgurad balan oo shalay la magacaabana bilo jirin wax saameynay hoos ku yaranayso inuu ka mid ah dhalin hadafkayga iyo geedi socodkayga aqoonsiga uu jirnay horta waxba ka bedelmayso hantaqana ku keenimayso hakadna ku keenimayso joojisna ku keenimayso waa nin iska riyooday inuu noqonaya oo dhibta haysata ama uu loo magacaabay xukuumadan uu ka yahay rais wasaaraha de hawlo badan hor yaalla ayaa u baahan inuu qabto ahaa inuu ku soo dabaalo nidaamkii kala dambeyntii iyo nabadgelyadii iyo xasilloonidii dalka rais wasaaraha laga dhigay marka isagu socod baran oo tiisiba u qusla ama uu taagan inuu Soomaali weyn iyo ka hadlo iyo Soomaaliland iyo midnimada uu ka hadlayna ma jirto xasanna waxa la malayaa de rais wasaaraha cusubina bila siyaasadda uu ku cusubiyay horti jiray Cabdi Nasir Maxamed Xasan تلفزيون عالمي أفريقيا كابل تي في هرجيسة